السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان شعب وينها جود سمين لانوان السلامين وحن دوني امان تينان وحير كايرا هذا شركي شلايكا قبصومي دالك جبوتي ايو دحيي جمهورية سمين لان ايو دولة فترالك سوماليا runtii number 1 waxaan doonayaa inaan bal wax yar ka taataabto meeqaamkii lagu soo dhaweeyay mas'uuliyadda shirka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo UFTiga hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo UFTiga hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy iyo UFTiga hoggaaminayo runtii waxaan oran karaa waxa lagu soo dhaweeyay meeqaam isku mid ah oo wax la siiyay full protocol wax la yiraahdo ayaa lagu soo dhaweeyay sidaan la wada soconay taasina waa guul soo weeyay dowladda Soomaaliya qodob kale baad isna mudan in xalada taabto waxa weeye shirki iyo waxa weeyaan bal badahi siday waxa weeyaan fasiraad noocyeeya ayay lahaayeen markaan qiimeyn ku sameeyay waxa ii soo baxday shirku horta inuu ahaa shir guuri ugu soo hoyday Jabuuti Soomaaliland markaan eegno qodobadii runtii meesha laga jeediyay madaxweyne geeli oo loo martay ahaa shirka furay runtii wuxuu hadlay waxa weeyaan si mas'uuliyad ku dhahan tahay inkastoo qofadiisa laga dheehanayay in waxa weeyaan uu midnimada Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed uu focus ka saaray sababtoo ah waxyaabo ku dhawaatay waxa kamid ahaa Soomaalidu waxay u dabaaldegay saabuurii 6 sano guuradii ka soo wareegtay xilliga ay gumeysiga heeridiisa iska rideen taasi oo muujinaysa runtii waxa weeyaan in waxa ga Soomaaliya wax galinayo sidoo kale wuxuu yiri jiilka waxa weeyaan dhalinyarta iyo jiilka Soomaaliyeed ee waxa weeyaan waqti xadirkan taagan waxa loo baahan yahay jow cusub in loo bilaabo oo runtii ay ku naaloodaan mustaqbalka taana waxa ka dhahanaysaa in waxa weeyaan xagga wax galinaya qodobadii abi hadaan wax yar ka taabto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed wuxuu sidii horba lagu yaqaanay uu ka sheekeeyay focus ka saaray integration-ka gobolka oo wuxuu yiri Soomaalidu waa dad wax weeyaan tabartooda aad u wanaagsan tahay waa dad khayraadkoodu fiican yahay Soomaaliya waxay leedahay khayraad wanaagsan iyo wax weeyaan hanti fiican bay leedahay bad waxay leedahay Afrika ugu dheer geeska Afrika marka waxa hadir mooday in isaguna hadalka geeli si xoojinay hadda u timaado hadalkii ama qodobadii farmaajo waxay daba socotay uma oran karaa anigu hadalka labada mas'uul ee ka horeeyay waayo wuxuu yiri madaxweyne geeli wuxuu marti geliyay shirkii Soomaaliya ku heshiisay oo uu soo qaatay shirkii carta ee labadii kun ka qabsoomay oo la isugu keenay Soomaalida koonfurta oo muddo 10 sano ay isleenayay wuxuuna ka dhawaajiyay inuu shirkan waxa weeyaan muhiim u yahay sida kii carta oo kale marka waxa ka dhahan halka in uu isaguna Soomaaliland uu doonayo inay noqoto qayb ka mid ah runtii saddexda qodobba waxaad dareemaysaa in ay isku waxa weeyaan meeqaam ama isku yar ee kaayeen waxaan u imanayaa khudbadii jamhuuriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ahayd khudbad quality level keegu uu la jaanqaadayay shirka waxa weeyaan meeqaamkiisu sareeyo ee lagu soo casuumay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waxay ahayd khudbad la oran karo waxay fasiraysay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan oran karaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku garnaqsaday waxa weeyaan shirka shalay ka dhacay dalka Jabuuti waana waxa weeyaan tii Soomaaliland doonaysay ahayd fagaare caalami ah oo la wada joogo in waxa weeyaan Soomaaliland ku garnaqsato haddaad u fiirsato qodobada uu ka hadlay wuxuu soo qaatay shir Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaxeeya oo aan laga soo qaadin ama aan laga bilaabin halkii ay waxa weeyaan Soomaaliland iyo Soomaaliya ay isugu tageen 1960 iyo marxaladii soo maray muhiim inuuna ahayn buu waxa weeyaan beesha caalamka tusa oo in halkaa laga soo bilaabo inay tahay buu ay waxa weeyaan muhiimadeed uu taabtay waxa kale soo qaatay oo ku jirtay Afrikaanka dalalkii waxa weeyaan kala go'ay hadday toqoto Eritrea Ethiopia hadday noqoto South Sudan iyo Sudan ta caadiga runtii intaba waxa weeyaan marxaladii ay mareen iyo shuruudihii ay buuxiyeen Soomaaliland ay buuxisay waxa weeyaan wax ka taabtay sidoo kale wuxuu soo qaatay inay jireen shirar shirkan kuwa ka horeeyay oo runtii Soomaaliland iyo Soomaaliya dhex maray oo qodobadii ka soo baxay ee lagu heshiiyay aanay Soomaaliya wax weeyaan buuxin ama ayna fulinin
oo runtii noqonaya kuwa caqabad ku ah shirka amniga socda sida waxa weeyaan in horumarka aan la siyaasadeynin sidoo kale hawada waxa weeyaan ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhaxaysa aan la siyaasadeynin intaba in ay Soomaaliya ka baxday oo maanta wax markaa lagu hadlo oo lagu aaminaanay meeshaba oolin taasna uu ka hadlay runtii waxa oran karaa marka madaxweynaha jabhada Soomaaliland wuxuu u soo hooyay guul qaranka jabhada Soomaaliland oo ku naaloon doono mustaqbalka iyo waxa weeyaan waayaha dambe haddii Ilaahay dhaahdo waxaan doonayaa in aan wax yar ka dhaahdo fasiraadaha waxa weeyaan diblomaasiyadeed ee la sheegayey social media kaarkii waxa ka mid ahaa in dadka qaar ay faaleynayeen madaxweyne Farmaajo wuxuu watay wasiirkiisa arrimaha gudaha waftigiisa waxa ka mid ahaa wasiirkiisa arrimaha gudaha marka waxay u yara eeg tahay in macnaha maamul goboleed isaga ka mid ah uu la shirayo haddii uu dal kale oo ka go-an uu Soomaali loo aqoonsan yahay wasiirka arrimaha dibadda soo kaxaysan lahaa waxaa wax ka jira anigu waxaan leeyahay ma jiraan waftigana ciddii oo madaxweynuhu doorto uunbaa waxa weeyaan ka mid noqota wax diblomaasiyad ama xiriir caalami oo ay fasiraysa taasi anigu waxaan leeyahay ma jirto Soomaaliland guul bay kala soo hoyatay shirkaana runtii waxa guul soo cumaamatay jabhada Soomaaliland oo uu garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waxaan odhan karnaa guusha koowaad in Soomaaliland tii ay doonaysay ee ahayd in waxa weeyaan lagu qabto shirka fagaare caalamiya oo adduunku uu joogo number one way hirgashay waa guul sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garanaqsaday iyadoo ay meel ay joogto beeshii caalamku oo shir loo dhan yahay uu ku garanaqsaday taasina waa guul runtii waxa kale oo guula warmurtiyeed runtii aan la xaqiijin jiritaankiisa oo lasoo saaray xalay toolan arkayay waxaa ku qoranaa qodobada lasoo saaray in laba dal loo aqoonsan yahay oo wasaaradda arrimaha dibadda ay qortay Jabuuti si la sheegayey taasina waa guul runtii sidaan maqlayay dowladda federaalka ka cadootana lahaa taasina runtii waa guul u soo hoyatay jamhuuriyadda Soomaaliland warmurtiyeedka runtii dhowr qodob baa lagaga hadlay in guddiyo la magacaabo labada dhinaca oo runtii bal kulamadii hore ka daba taga iyo waxyaabi lagu heshiiyey sidii waxa weeyaan looga biyakeyn lahaa ama looga miridhalin lahaa in horumarka aan la siyaasadeyn oo runtii iyo maalgashiga labada dhinacba runtii la isku tixgeliyo oo aan la siyaasadeynin marka warmurtiyeedkaasi waxaan odhan kartaa runtii mid wuxuu ahaa guul u soo hooyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland aad baad u mahadsantihiin saxaafadda TV-ga SBC iyo weliya Cabdiraxmaan British baad banu salaamayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.